cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM oo horay u jooga dalka Soomaaliya ayaa la bedelay iyadoo kuwo kale ay soo gaareen gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo soo koobaya. Dawladda Uganda ayaa ciidamo cusub u soo dirtay dalka Soomaaliya kuwaas oo bedelaya ciidamo ka socday dalkaasi horey kaga baxay gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho waxaana la qorsheynayaa inay bedelaan ciidamada dalka Uganda ka socday oo ka howlgalaya magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose kuwaas oo horey loo bedelay. Ciidankan cusub ee yimid ayaa ku biiraya kooxda 22-aad ee ciidanka AMISOM waxaana ay ka howlgali doonaan gobolka Shabeellaha Hoose sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka AMISOM. Brigadier Muhanga oo kamid ah saraakiisha ciidanka AMISOM ayaa sheegay in ciidanka cusub lagu bedelay ciidan ka tirsan kooxda 19-aad ee ciidanka AMISOM kadib markii hal sano ay joogeen gudaha dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa ku shaqeysa nidaamka ciidanka hadii ay joogan Soomaaliya muddo hal sano ah in bedel lagu sameeyo taa oo la doonayo in dadka aysan la qabsan inta badan dib loogu celiyo dalkooda. Saraakiisha ciidanka AMISOM waxay sheegeen inay rajeynayaan in kooxda cusub ay si fiican u gudan doonaan shaqooyinka loo igmaday taa oo qayb ka tahay ammaanka horumarin ay ku sameyn doonaan gudahaan goobaha ammaanka ah ee dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.